السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر وعشاء وخذ الله وبرت علمية النورج وبدهانت إذا لا يقان تجمال وأنا أمين عبدية هدية الله يدمى مقال كينا العصب وحن كوقان دونا سيدا لو وشوا أنت فارس كاسبر سكاي كمبيوتر كاغا أما لابتوب كاغا إن شاء الله وحن كوقان دونا مقال كينا العصب وحن كوبران دونا طريقة وفضوط أد وشوا لهيد كمبيوتر كاغا كاسبر سكاي أديقون اللي كاشينين قف أما شركة أما تكانت كسو يبسيت كمبيوتر أنت فارس كاسبر سكاي oo ah dariiq aad u fudud oo qof walba fahmi karo qof walbana ku shuban karo computerkiisa uu khaaska u leeyahay isagoona lacag badan kaaga baxayn ama aanad lacag ku bixinin si loo shubo antivirus ka Kaspersky oo inta badan sometimes tukaamada ama suuqad ka soo iibsata sometimes uu lacag ka qaadi karo sometimes uu free kuugu shubi karo insha Allah waxaan ku qaadan doonaa antivirus ka oo ah latest version la soo saaray 2016 ka oo ah antivirus Kaspersky antivirus 2016 oo ah 1PC ayaan insha Allah ku qaan doonaa oo ku bari doonaa balse dariiqo ugu fudud oo loogu shubi karo marka aad soo iibsanayso antivirus Kaspersky waxa la socda laba shay oo aad muhiim ah mid waa software-ki oo loogu soo duubay CD ama DVD aad ba sawta qaniin oo aad ka helisid anjeladaas software-ki oo dhameystiran iyo activation core-ki oo loogu soo sameeyay warqad lana socoto dariiqyada ugu fudud ee aad ugu shubi karto computer-kaaga antivirus kan Kaspersky oo ah mid aad adigu kaliya shakhsi ahaan u sameyn karto oo aad ugu shuban karto computer-kaaga full complete-na aad ka dhigan karto mid aad si dhameystiran u shaqeeya oo ah antivirus inta badan laga helo dalka gudahiisa oo aad ku helisid by hard ama isoo anshaladii iyo activation code-kiisa ee isla socdo qiimihiisa hadii aan insha Allah idin sheego waxa ugu badan aad ku helisaa adba waa tukaanku inta laga soo siiyo uu ka adiga ka siinayo laakiin inta badan normal price ku waxa weeyaan in uu ka siiyo inta u dhaxeysa 15 ilaa 20 inta u dhaxeysa inuu ka siiyo oo aad ku helisi ilaa $20 ilaa $18 $19 $27 $16 activation code kiisuna waa muhiim waxa marka ugu horeysa la socda oo ay soo mariyeen activation code ka xuquuq yar xuquuqaas oo aad hadhow tola ka xuquuqaysid color yar oo hadhow aad ka xuquuqaysid ayaa ay soo mariyeen don't share anyone oo waayo waa mid adiga ku khaasa sometimes waxa dhacda in activation ka laga eegto oo qof kale kaaga hor shubto oo hadhow tolana uu activation core-kii uu ku shaqeeyo computer-kaaga laptop-kii oo waayo hore lagaa shubtay 1PC-ga ama antivirus kan 1PC weeyaan aan ku shubi doonaa insha Allah computer-keena oo practical ka ku qaan doono waxa la socda oo isagana aad ku keenaysa one free lesson ama hal activation code oo free marka aad kaaga ku shubtay computer-kaaga qof kale ayaad ugu shubi kartaa si free ah ama adiga ayaa haysan kara waxana loogu sameeyay inta badan computer-kaaga hadii uu ka crash garo ee data-dii wixii walba ka baxanay uu ka format gareeyo si aad ugu ceshato oo fursad labaad ay ku siiyeen sometimes Soomaaliduna way share gareeyaan oo qof kale ay ugu shubaan oo ama qof kale ama computer kale oo aad leedahay aad ku shuban kartaa activation kale ee free ga ah insha Allah 10 kan ku qaan doona balse oo ugu shubay dariiqa ugu fudud oo qof walba na fahmi karo hadii aad fahmi weydo aad meel yar ay aad fahmi weydo oo iska ka dhex darsamaan insha Allah wad soo weydiin doonta oo adigoo commentiga YouTube ka xagga hoose aan comment nooga bixin kara commentina noo soo dhigi kara ama aad su'aasha nagu weydiin karto adigoo isticmaalaya Facebook account-kaaga bogga aan live-ka usoo galno toddobaad walba habeenka jimcaha habeenka sabtida sida live-ka su'aalaha nagu weydiiyo insha Allah 10 kan ku qaan doonaa okay 10 kan isku guda geli doonaa ugu horantii marka ugu horeysa ay aad anjarida geliso waxa uu sidoo kale tactically kugu soo fariisanayaa oo kugu soo kacayaa aan computer-kaaga hadii uu ku soo kali waayayna waxa uu soo fariisanayaa waxa weeyaan waa intan hoose oo localadaas ah xagaa CD driver-ka uu xagaa soo fariisanayaa aan markuu soo fariistana awad ku jiri automatically isaga ayaa soo kicinaya software-kii uu ku duubnaa Kasparku ee anjalada DVD-ga aan laakiin aniga waxaan maanta tijaabada ku sameynaynaa aan ku install gareynayo waxa weeyaan waa flash ahaan ayaan ku soo qaatay folder-ka aan adiga arkay folder-kii oo dhameystiran weeyaan
ان حدي او حتى دي في دي او سي اوتومات كليير سوفت وير كو سو كيعن وايو واد دخ غلي marka dhex gasho folder sidan oo kala oo file-kaasi ku jiraan ayaad u galeysa ka bacdi setup-ka ayaad right click oran right click marka tiraahdo open ayaad oranaysa open marka tiraahdo waxa markii waxa ku soo bax oo farisana laba option oo luqadii ah oo mar aad carab ka dhigayso mar aad english ka dhigayso marka english ka noogida english ki marka ka dhigno install ayaan oranana so install marka nalana hadu marka internet ku fadhiyo oo ku shaqeynayo wuxuu ku soo download gareynaya version-ki ugu dambeeyay ama file-ka ugu dambeeyay update-ki ugu dambeeyay la sameeyay ee Kaspersky uu ku fadhiyay isla waqtigan aan joogno 2016ka bishii 9aad 20-keega version-ki ugu dambeeyay ku soo download gareyn hadii kale oo internet-ku ku fadhiyo oo ku access gareysanayna waxa uu ku weyn soo gareynaya kan CD-ga ku jira marka waxaan sameynaynaa waxaan sugeynaa inta uu ku install gareynayo insha Allah isku soo noqonayna okay u dhameeyay waad arkay finish ay u yiri marka waxaan oranaynaa finish ayaan ku jiidayna complete installation ka badi si automatically ay isaga ay isku soo kicinaya insha Allah sugeyna okay waad arkay uu soo kacay oo activation code markii bay noqdinaya marka waxa qasaba marka inaad internet haysato activation key code inaad geliso marka internet ka ayaan active ka dhigayna markii hore waxaan ka baqaynay inuu nagu keeno plus oops sorry okay kan naga xid ka badi waxaan eegayna oo soo saarayna aan disable ba markii hore ka dhigay marka enable ba ka dhigay internet adapter ka wire adapter ka ku shaqaynayo marka waxa diga ka inuu disable aha enable ba ka dhigay baad aan enable oranayaa adiga arkaya marka waa activation core ka ayaa lagaaga hubinayaa oo internet ka oo server ki waxa uu waxa ka hubinayaa server ka oo Kaspersky leeyahay ayuu toos ugu hubinayaa activation core ka adigliisii inuu sax yahay in kale adiga kale ku shaqeyn waayo okay waxaaga xadiga ayaan ku celinna sorry okay internet ki waan gelinay adiga arkay inaan gelinay marka waxaan sameynaynaa activation code ka ayaan ku qoreynaa xagga ka activation code waa hadiyad jar waa qorsoon yahay waayo in qof kula share gareeyaan baa kula wadaago lama rabo marka waan ku qoreynaa inta inoo dulqaata ega 2t marka markaan gelinay active ayaan oranaynaa activation code-ki waan sugeynaa marka ilaa inta active xagga listen missing uu ku qoran yahay ayaa active noqon iyo inter day ee noo hadhay ayuu marka inoo sheegay marka inta badan activation code-ka aan geliyo waa kuwan hore u isticmaalay oo aan computer kale aan geliyay marka waqti hore ay ahayd about in waqti yar uu harsan yahay marka insha Allah 10 ka ayaan ku tusayaa marka waxa adigu marka aad bacda ka furayso activation code-ka iyo number-ka ba xaggaas weynay 306 isho oo dhameystiran ku noqda hadii kale uu ku noqon waayo adiga arkay ani 107 waxay hari isho oo remainna oo activation code-kana xiliya finish complete adiga kule activation code-kina uu qaatay si dhameystiran ugu jira computer-kii marka imika markuu ka baxo updating buu ku weydiin updating-ka marka casaan ayuu soo dhigaa update day marka update ayad ku jiidi marka isa update ka qadanay rana update oo iska suuginta marka internet ayad u baahantay inuu rana update ku yiraahdo fadlan saaw isticmaala waana fududahay inaad isticmaashid Kaspersky ayad ku shubataa shaqsi ahaan taadona qofna u baahan marka intaas aanan ma tacashirkeena ku joojin doonaa fadlan like de page kan ku leenahay Facebook share gareena YouTube ka ama video-gan meesha aad ka daawanayso fadlan si ay bulshada Soomaaliyeed ee kale
أي أضاوت أي وقف هذا يستعين ميجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي لو إنها سبسكرايب ترى دين قناة كان قلنا هي يوتيوب فما سنتين.